dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka bulshada ee sida tooska aad ugala socotaan TV ga caalamiga ah Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Daawadayaal, sidaad hore inaga barateenba waxaanu idiin soo dayn jirnay ama aan idiin soo dayn doonaa barnaamijyo wax ku ool oo nagu talagalnay inaanu ku baraarujino bulshada, isla mar ahaantaasna aanu ku soo gudbino hadba baahida ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed si aanu uga wacyigelino. Runtii maanta barnaamij waxaan soo qaadanay hidaha iyo dhaqanka aanu ugu talagalnay inuu igala qayb qaato abwaan beeldaaji oo ah runtii abwaanada ku caanka ah fanka iyo suudaanta, isla mar ahaantaasna ah qabiir xagga fanka ah qaybaheeda kala duwan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaanu maanta is hor fadhiisano, isla mar ahaantaasna aanu wada falanqeyno barnaamijkii hidaha iyo dhaqanka, maadaama aanu ogsoonahay inay lafdhabar u tahay ummad walba caalamka ku jira hidaha iyo dhaqanku. Marka ugu horreyn, abwaan beeldaaji, bal ku soo dhowo TV ga caalamiga ah Kalsan. Aada iyo aada aada iyo aada baan idinku hambalyeynayaa studio-ga Kalsan ee magaalada London. Xaruntiisa weyn uu ku leeyahay TV-ga Kalsan iyo maamulayaasha, gaar ahaan Cabdiqaadir Suuley oo wariye caam ah oo soo tafatira barnaamijyada wax ku oolka ee hidda iyo dhaqanka ama si nooc kasta oo baahi tiraya ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idin salaweynayaa. Waa tahay, waa mahadsan tahay inaguna sidaa iyo si ka wanaagsan ayaanu kuu soo dhaweyneynaa abwaan beeldaajiye. Aad baad u mahadsan tahay runtii. Barnaamijku sidaan hore isugu sheegnaba waa barnaamij ku saabsan hidaha iyo dhaqanka. Waxaana jiri doona kilibyo aanu kusoo qaadan doono hadduu eebba yiraahdo oo inta barnaamijku uu socdo aanu soo gelin doono, iyo sidoo kale qadka telefoonka oo si toos ah aad ugala socon doontaan, isla mar ahaantaasna aad inoogu soo gudbin doontaan fikir walba iyo sida aad doonaysaan inaad barnaamijka uga qayb qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin. Abwaan beeldaaji, haddii aan kugu soo laabto marka ugu horreysa, dhaqanku waxaan ogsoonahay qowmiyad walba caalamka inuu u yahay lafdhabar. Innaga dhaqankeennu goormuu hirgalay, sideesu ku hirgalay? Runtii waa su-aal weyn oo loo baahan yahay in laisweydiiyo mar walba. Dhaqanku sideedaba waa aasaarta noolaha qofka bini aadamka. Caalimka Ilaahay waxay ku kala duwan yihiin. Xaawiyo aadam baa wada dhalay, meel bay ka wada yimaadeen, hase ahaatee waxa kale bedbedela oo bidaayaadka se kala siiya waa dhaqanka. Marka dhaqanku magaca Soomaaliga waa sumad, sumadeenni waxa haya oo ilaaliya waa dhaqan. Haddii dhaqanku lumo, Soomaalinimadiina way lumaysaa. Marka wax walba waxay leeyihin wax celiya la yiraahdo ama ilaaliya ama gaar haye ama waardiye ama haye ama xejiye, ninba sidii u yaqaan. Marka mar walba waxa xejiya nolosha oo ilaaliya waa dhaqanka. Marka dhaqanku important buu yahay mar walba, maadaama aad joogtaan kaalin weyn oo layska arkayo inaad qayb liba wax ka qaadataanin oo aad dadka wax ku oolka oo uu ku sii daba yaryahay soo ururisaan oo rag iyo dumar bale si ay uga faa'iideeyaan bulshada. Marka waa shay lafdhabara ama aasaarteena muujin kara weeye dhaqanku. Waa tahay abwaan beeldaaji, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waa sidaad sheegtay, dabcan muhiimadda dhaqanku uu leeyahay wax la soo koobi kara ma ahan, oo waxaanu dareemi karnaa baaxadda uu u leeyahay qowmiyad walba oo caalamka ku nool. Waxaanu aragnay maalmahan dambe dad dhaqankii keeniina ka tegay, ayagoo weliba dadkii dhaqanka lahaa ah oo Soomaali ah, kii westernka ahay ama dowladaha dariska ahaana aan gaarin, isla mar ahaantaasna aad arkayso ayagoo xiran maxaan ku idhaahdaayey astaamo iyo dhaqanno kale oo dad kale ah. Marka arrintaasi maxay kuula muuqataa, saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa dhaqankeenna asaliga ah arrintaasi? Runtii waa su-aal u baahan isweydiin aad u mudan in laisweydiiyo mar walba waxyaabaha ina cerib tiraya oo ina dhaqan tiraya. Cerib darro markaan soo qaato, waxaad soo qaadataa sidii burburku inoo ku dhacay bulshadeenni Soomaaliyeed ee wadamada Yurub ama North America meel kastaba yaacsan. Waxaad arkaysaa jiilka yaryar inuu dhaqan beelay uu midabkii keliya sito, laakiin aan waxba u helin. Macnaatu marka waxay tahay haddii dhaqanku uu ficilkiina ka burburo, wax walba way burburayaan. Waxaad soo qaadataa wadamadeenna Soomaaliya hadda isbeddel ka socdo, ilbaxayaan shacabku ama dalku dhismayo, waxaad arkaysaa waxyaaba badan oo dhaqan doorisi inuu ku jiro, taasoo dadkii ay jeclaanayaanin kaba soo qaada hoteelada ku yaala Garowe ama Boosaaso ama Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo. Waxaa loo bixinayaa Shaarga, Kuweyt, Falastiin, Dimishiq, Baariis. Maaha dhaqankeenni, laakiin haddii loo bixiyo magacyadii dhulka yaga dadmaynaysa ama gobollada magacoodii, hoteel Boosaaso, hoteel Garowe, hoteel Beledweyne, la oran lahaa. De waxa weeye waa asaar, waan fahmaynaa
لكن الكويت هي شارقه وعثماني ما نقان انا معناه وا مغاي وسترن وا وسترن مرك دقن دورسكي داو كو دعايتاي تا مرك وها الىلين كرانو اركا ان دولد لهلي كرو دولد لان اني وحو دسمي كرن وايو وعدر كيسا ددك ميديا كا هادليا ما حفلده برافسوردو 10 كلمه يرادو شنبا اجنبي اما عربي اما فرنسي اما تلياني اما انجليز اه وها لا يابا 10 كيرو نكي جامعيغا اما وخ دغايا انو كدغيسنو انو كو هادلو افر سومالي يو لخ اجنبي معناه هادي مركه وها اركيسا اني مدخي كدمانيسو وها جاجين لها مركه تاس وها كبي كرا وا دولت لكن وا امبورتنتي ما دام ميدياتين ان الدولت اهم باد كتين ان كستين نعتبر لاين ما دام ادغها شعب كايسان وها لي كبان يا روحينا ان مرب ولبا وعي جن سياده اد جلسان سي ددكو دقن كو لو جلاادو waatay aad baad u mahadsantahay aan dabcan waxaan xusuustaa anigu bariga aan yaraa aan waxaan arki jiray marmarka qaar aan jumcaha oo kale ama maalmaha xafladuhu jiraan oo kale aan waalidka ama adeerada ama familada kale ama xitaa ahalka kale ee dariskii iyo nooc walba isugu jiraan aan ayagoo ku labisan dharkii hidaha iyo dhaqanka qurux badan waliba isugu faanaya maxaan ku yiraahdaa maasha Allah sida uu yahay aad aadan maleen karin sidoo kale waxaan xasuustaa in markii heesaha calanka iyo kuwa dhaqanka iyo astaamaheena iyo nalabaray macnaha in dad waaweyn oo markaas ilaar garadii ay kaalin weyn ka qaadan jireen oo garab nagu siin jireen iskoolada inay maartay ay wax badan inooga faa'iideeyaan xilligii hadda lama joogo ma la dhihi karaa dhaqankan si doorsoomaya haday tahay dhinaca fanka haday tahay dhinaca nolosha haday tahay dhinaca bii'ada haday tahay dhinaca cuntada haday tahay dhinaca qaybo badan oo aad u fara badan ma la dhihi karaa madama dhaqanka uu sii doorsoomayo qayb ay ka yihiin akhyaarta iyo maxaan ku yiraahday waalidiinta iyo waliba odayaal dhaqameedka adigaba aan kugu soo halqabtay maadaama aadnan chaanis u helin ama aadnan siin inaad wacyigelin badan aad siisaan arrintaas qayb ayaad ka tihiin ma la dhihi karaa aad iyo aad arrin weyn oo dhaawac la weeyo runtii oo ah la meesgareey weeyo waxa soo qaadata aniga oo kula hadlaya iyo inta kalsan TV in ka daawaneysa caalamka dal iyo dibad meel kastaba ha joogeen waxaanu isugu gudbinaynaa ama in ku wada hadlaynaa waa dhaqankii aabayaasheen inay soo gaarsiiyeen aabayaasheen awowayaasheenii baa soo gaarsiiyey waxa layna ka rabay markay inagu kaalinteena inaynu ka soo baxno oo duriyaadkii ama beedkii aynu dhaleyno kicinaynay inay inaguna u reebno sidaynu maanta inagu dal iyo dibad adduunka daafiisa kala jooga TV-ga kalsan uu isku keen xiriirinayo inuu haasawa iyo hadalkana ama say suugaanta inuu isaga fahmayno baa waxa la rabay inagu inuu kaalinteena ka soo baxno inuu caruurta aynu hayno oo dhalay Yurub iyo North America iyo Australia iyo meel walba jooga ama dunida saddexaad inay noqono u rimno sideen ugu hadlayno ugu hadlaan laakiin nasiib darro dhaawac baa ku dhacay ma yaqaanin mana garanayaan midabku waxba kuma siiyo matin waxa wax ku siiya waa dhaqanka murtiiba waxaan ku daray wariyaha Soomaaliyeed dhaqan koolomitido muhiim buu inoo yahayo magac aad leedihiyo midabka kuma muuqatee muran dhaqan kuma gasho markhaantuu kuu yaho meeshaad doonto ku martee gobol kasta aad tagto soomaaliya ama meel kasta ee adduunka ka jirto soomaaliya wixii dhaqan leh ku baahoon mayso kuna qaadin mayso inta dhibaato kugu dhacdana wax yar bay kugu haynaysaa waayo way ku gurmanayaan waxa isku keen xiraya waa dhaqanka sumada maguuraanka ee iskiin jeclaysiinaysa laakiin tii haddaan ka qaawanahay muxuu ii qaban karaa laba qaawanaysa ma qaadi noqonaysaa aan aad baad u mahadsantahay marmarka qaar waxa dhacda markaanu central london marayno ama caalamka intiisa galaba waxa ka hor imaanaya kenyan dadka waad ka garanaysaa waxa ka hor imaanaya pakistan ama indian dadka waad ka taqaanaa waxa ka hor imaanaya jamaican waxa ka hor imaanaya yacni dowlado fara badan oo maxaan ku yiraahdaa isugu jira european-ka iyo african-ka iyo asian-ka markii indhahaagu ay ku dhacaan shaqsiga ka hor yimaaday qaybo kamid a bulshadaas ka soo jeeda halkaas waxaa dareemi kartaa adigoon midabka iyo stylka u samaysan yahay aadan fiirin dharka u xiran yahay ayaa waxay jawaab kaa siinaysaa meesha uu ka soo jeeda asaliyan soomaaliduna maalmahan dambe waxaad aragtaa ama ha ahaato mid mansaba ama mid munaasibad ha ahaato ama mid milkiyadaba ha ahaato in ay ama u labistaan ama ay u dhaqmaan sida westernka qaar badan oo inaga nagamida markay yimaadeen waddankan Ethiopia iyo Kenya iyo maxaan ku yiraahdaa India iyo xitaa dawladahan kale oo Europeanka waxaanba aragnaaba inay xitaa ku dhaqan noqdeen oo dharkii wataan oo macnaha ma fahmaysaa marka annaga astaanteena sidee ay u muuqan kartaa sideen adduunka uga iibin karnaa astaanteena sida hadda Kenya oo kale markii la arko
ويكفانان أو تتكهودا أقول قيمة بدن لا يو وحياةها لوي قانو بريبيت كارك هذا ودنا كان مركز تراده وحان كرلا بعدين أنا كيب سدوا كاركان بريبيت بريبيت كارك أما إير تام كهاد بسيط لوي قانو وحكو قرن سفاري وحكو قرن درك يهداي دقن كأيجي ولا بسن يعني إسلام مركيبه وحكو بس وداعي دولة أفريقية إن تاني كيني كسيهين أنا كصومالي هذا أنا هدقن كنا محا بهدلي محا هوسو دقي aad waa su'aal aad u weyn oo qiimo leh oo loo baahan yahay mar walba in la isweydiiyo dhaqankeena marka aad eegto waxa dhaawac u geysanaya waxa weeye wuxuudii inta dhaayaha leh ama inta wax garanaysa hormoodka waa inta wax tarta kaba soo qaad inta wadaadada ay quraanka akhriyay meelaha caruurta wax ka bara dabcan waa macallin ama kaalin buu ka joogaa ama dal iyo dibad meel kasta baa joogay wuxuu soo qaadanaya dhanka dharka bangladesh ama pakistan buu wada sitaa okay waxa soo qaadanaysa odayaasheeni ama dhalinyaradeeni inaynu soo qaadano kiisaskii carabta sidan jirto tashtaashad iyo gandhuurad iyo magacyo badan bay leedahay inuu ilmihiina iyo wiilkiina u geliyo oo bidaayadiisii ilmaha kunu garan maayo wixii aabihii ka soo gaaray ama woowihii garan maaye dhaqankiisii waxay noqonay toobal caaro waxaadan lahayna dabadaada ma awday soomaalidu tiraahda marka waa dhibaatooyinka hoggaanku inu ku hayo sida ninka siyaasiga ahi 19 kelmadood 6 kelmadood af ajnabiu tahay ama brofesor ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo mid goboleed iyo mid ku doona ha noqday sidaasaana wadaadkii isaguna wuxuu u sitaa bahashii kan dheerolo xagga dimina ka dhigay haayo suweerta xagga ka xiraa ma kala garanayno marka ma Pakistan ba ma Hindi ba wax xogaa dhibaatooyin ba ka haysa sideedaba jiilka waxa la tusaa waxa barayso waa inay adiga ka muuqdaan mar hadaan hormuud tahay soo example kuugu qaata adiga soo example kuugu qaato marka dhaawacyada badan oo ina soo gaarayna waxba ka qaban karin dawlad la'aan bay tahay inaguna sideedaba muwaadannimada asiiliga uma jajabnin oo sideen xadaaradii magaalo u galay ama ilbaxnimadii ilaa 70-aadkii markii soo gudubnay waxa moodaysa nafteenu inay hibanaysay wax ajnabi iyo waxayna lahayn weliba marka waxayna lahayn baynu doondoonaynaa aad iyo aad waxyaabaha dhibaatada lagu hayo aad aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadeela weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii bulshada oo aan had iyo jaraalaba ku soo qaadano arrimaha bulshada qaybaha markaasi aan isleenahay wax badan bay ka bedelaysaa sidan hore idin kugu sheegaba TV-ga kalsan wuxuu diyaar u yahay in barnaamijyada aadka u fara badan la ee markaasi quseeya nolosha aadanaha inay inkaga qabtiraan meel walba aad joogtaan runtii waan idin hambalyeynaynaa dadka ku xiran maxaan ku dhahday TV-ga iyo waliba siyaabaha aad barnaamijka uga qayb qaadataan waan idin kaga mahadcelinaynaa insha allah wixii fikrada ay wixii talooyin ahna ayadana insha allah waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefoonka waa idiin furan yahay soo dhawaada barnaamijku waa barnaamijkaygii waa barnaamijkiinii waa barnaamijkeenii waa barnaamijkii TV-ga waa barnaamijkaygii aad baad u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan hal maaso oo maasuuminka ka mid a aan ku nasano runtii adigu aad u mahadsan waxaad ii sheegtaa gabaygan magaciisa la yidhaahdo hambalye dhulka yes waa wax loo baahanyay hambalyada dhulka hadda ka horbaan tiriyey hambalyo macnaha waxaan usoo qaatay anoo soomaalida ammaanaya baan waxaan ku ammaanay soomaalida dhammaan soomaaliye dhammaan soomaali waxaa sheekadu dhammaan soomaaliyeyn starki baga maqan waxaan ku soo qaatay bulshada gobolada iyo waxaa ahayd dhammaan bahbah inagu ma kala yimo oo inagu xaafad xaafad ma kala yimo ninkii doona hadla soomaali u waa qoys qura marka waxaan dhammaan bulshada barka firtay iyo barbaartanbooda baranbare iyo bedeertay shabaab waa kuwaan isu soo baxo dhammaan isbashaaliye waa barkadee ma ogtihiin baabkii xige waxaan lahaa haddaan beel lagu hadlay soomaali waa beel quruubah weeyaan barax lahayn bogiyo beer isugu yaal ilaahay ba isbadaye bulshooy beenteen miya baaqii xige waxaan lahaa birmad baan isu nahayo bukaankii ma la dhugtayo u buri aan baanane bee waa baahana u barigoyuu bakhtiyo baxnaanaan isu nahaye bulshooy beenteen miya baaqii xige waxaan lahaa dhammaan soomaaliyo beelaadkii aan lahayn bal aan bogaadine boosaas iyo baalad iyo biyaa kulul iyo bacaad buruc iyo boolimoog bareed iyo biyaha sayn bargaal xaafuunta bari beyl iyo ballaha qardhood booxame barbarada nugaal ceeri gaabo iyo baran beeleedka lascaano iyo burc iyo buuhoodle iyo berber iyo booraamiyo hargeyso bilana iyo dhammaan gobolada dhex iyo baalaan bal ceelka buur beeleed weyne iyo xamargeed iyo baardheere
iyo badha iyo baydhaabiyo baraw iyo buur kabo intii beled keenaho berrigeeni ku yaal ilaahay baan u baryay abaarta ha ka baxshe marka intaas bay ahayd sababiga beledka abaar xun baana haysa runtii waxaan isleeyahaba magaalo iyo miyi iyo maxaa ku yihahda meel waxbaba kama tegin gobolka soo koobay degmo ha noqoto maxaan ku yihahda gobol ha noqoto caasimad ha noqoto waxba kama tegin maasha allah maasha allah meeshaas waxaan ka dhigi karnaa soomaali aad baad ugu hagar yani waa hagar baxday waa dadkaaga iyo dadkaaga afku wuxuu afka dadka iskale waa sax afku xaafad ma kale aadi iyadaa meeshay waxay noqon lahayd oo wax dab u shidmi lahaa bay dabkii biyo iskaga shubaysaa ay kulaali lahayd kushubiddu waa kala qaybsanaanta macnaha kala qaybtu waa adigoo dabkii aad gaxanta kaa biinayay aad biyo iskaga shubayay laakiin soomaaligu waa soomaaligii afkuna waa afkii isagun baana soo haraya maasha allah runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal waxaan u malaynayaa in aad weli barnaamijkii aad nagala socotaan islamar ahaantaasna dabcan gabangabadii ayuu kusii dhow yahay hase yeeshee waxaanu leenahay faanoole fari kama qodna maanta waa abwaan beeldaaje iyo adinkoo ishortaagan iyo soo nooleyntii dhaqanka aad baad umahadsan tihiin meel walba caalamka aad ka joogtaan telefoonka aad nagala soo xiriiri lahaydeen si toosa ayuu shaanshada uga muuqdaa nagala soo xiriira ka qayb qaata barnaamijku waa barnaamijkiinii hadduu ilaah yidhaahdo kusoo dhawaada markaana waxaan jeclaan lahaa inaan farsamayaqaanka u baaqo isagoo aad umahadsan si aanu ugu soo dhaweyno qaybo kamida walaalaha iyaguna nagala qayb qaadanaya barnaamijka kilibka ugu horeeya ayaan waxaan rabaa inaan idin tuso walaal soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo cabdulaahi sheekh maxamuud oo ku magac dheer seeraar oo aragtidiisa ka bixinaya muhiimadda uu dhaqanku u leeyahay ummadda soomaaliyeed aad baad umahadsan tihiin daawasho wacan bismi illaahi raxmaan raxiim anigoo magacaagu yahay cabdullaahi sheekh maxamuud kuna nool magaalada london south west waxaan halka horta marka ugu horeysa ka salaamayaa tv-ga kalsan tv iyo wariyihiisa cabdirasaaq suuley ee nagu soo booqday annaga barta aan degannahay south west london waxaan rajaynayaa barnaamijka hadda la wado uu cabdirasaaq wado waa barnaamij aada u qurux badan waayo annagu waxaa laga yaabaa inaan waxoogay dhaqankii ka soo yardaarnay laakiin hadda ilmahaanu haysanno waxba kama garan karaan dhaqanka jira iyo wixii lasoo maray iyo siduu dadku yahay laakiin annagu waxoogay baan soo gaadhnay waxaana daliil kuu ah markaad hadda tagto qof bal maskaxdiisa ka shaqaysiiyo aroosyada markaad tagtad aragto gabadha aroosado hidiyo dhaqankii loo soo xidhay iyo markay taashka xidhan tahay dadku isku si uma mashxaradayaan xataa dumarka meesha jooga ragga cidda joogta say u sacabinayaan taa waxaad garanaysaa dadku inuu ma garanaysaa hidiyo dhaqankiisu la qurux badan yahay laakiin sam markaad fiiriso haddana dadku waxba waxaad moodaa wixii inay kasii tegayaan oo ma garanaysaa dee meel lagu tuuray aada garanayn laakiin waxaad ogaataa lama horaan waa caws jinaad bay soomaalida dhahdaa waxaan waa waxaan horta inagu leenahay adduunkiina la lahayn waana dhaqankeenni bal maalmaha ciidaha maalmaha xafladaha maalmaha international dayga ee iskuulka ciyaalku tagaan nin kastoo soomaaliya ama hooyo kastoo soomaaliyada waa inay isku daydo inay ilmaha ugu soo labisto maalinta international dayga iskuulka waxaa loogu yeedhaa qof kasta inuu dhaqankiisa soo xidho way yar tahay reer soomaaliya oo labadii go wiilasha usoo xidha gabdhahana dhacalihii iyo boqorkii iyo qaydkii intii loo xidhi jira usoo xidha waayo waxay ka turjumaysaa maalintaasi iskuulka ardada dhigata qof walba inay ka muuqata meeshu asalka iska yihin ciyaalkeennii markay ugu badato khamiis iyo waxay qaataan iyo wiilashii gabadhinacaaleed baa laga yaabaa in loo xidho kamana turjumaysa soomaalinimo waayo dadkaa la joogno dee dhaqanka dad bay ku yaqaanaan innaga waxayna lagu yaqaano ay ka turjumayso meel kasta ood yurub ka joogtana waad ka helaysaa bal si ilmuhu u ogaado xataa isaga lafdigiisu uu ugu kalsoonaado oo habbi ugu noqdo ogaado inuu meel ka yimi waxaan anigu kula talin lahaa maadaama barnaamijkan yahay barnaamij dhaqanka lagu soo noolaynayo waxaa wax loo sheeganay yihiin ilmaha halka ku dhashay maalmo badan oo la xusaa jirta ama aroos ha noqoto ama xaflad ha noqoto ama xataa dee nimankan ay la joogna cadaanku dee maalinta dhaqanada ay xusayaan waa inaad ilmihii wixiisii usoo xidha si uu ogaado isaguna inuu dadka meesha jooga ee kala wada duwan isaguna uu wax ku leeyahay marka waxaa soo noolaanaya soomaalinimadii iyo dadkii iyo isjacaylkii iyo dhaqankii iyo sidii ma garanaysaa
loo xidhiidi jiray baa markaas soo noqonaysa. Ilmuhuna wuxuu ku korayaa inuu ogaado meeshuu ka yimid, waxa u joogo, waxa uu samaynayo. Waana mahadsan yahay TV-ga Kalsan iyo wariyihiisa Cabdisaaq Suley. Waxaan leeyahay ni uu dadaalkiinu waa fiican yahay halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Waa tahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer seeraa. Runtii waxaan u malaynayaa fikri aad u wanaagsan iyo talab uu naga siiyey. Marka haddii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha isugu jiraan qeybahooda kala gedisan sida ganacsatada, siyaasiyiinta, bahda fanka iyo murtida, iyo weliba saxaafaddu haddii ka qayb qaadato sii adkaynta iyo weliba xoojinta dhaqanka Soomaaliyeed inuu meel marayo uusana dabar go-aynin. Aad buu u mahadsan yahay. Dabcan kilibyo kale ayaa xigi doona, balse intaanan aanan kilibyadaas kale aanan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa markaan qadka telefoonka inaan u wacdo. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay qofkaasi qadka uu ka baxay. Waxaanu rajaynaynaa insha allah inuu dib noogu soo laabto hadduu ilaahay yidhaahdo. Abwaan, waxaanu aragnaa maalmahan dambool lasoo dhaafay qeybo ka mid a gobollada Soomaaliya ama degmooyinka in dadka qaari ay xiranayaan hiddo iyo dhaqan aysan ayagu lahayn, sida kowan xabashid oo kale ama kaynaanka sawaaxiliga oo kale ama indiyaanka iyo waxa lamidka ah, ku labisan, u mooda inay ku qurux badan yihiin, bilicdoodii iyo maaragtay iyo jiritaankoodii inuu soo saarayo fagaaraha la imaanayo, munaasibadaha kala qeybgalayo. Arrintaas ayada ah dhibaato intee la eg ayay u keenaysaa bii-addaanu ku noolnahay iyo jiilka soo kacaya markaan u baahan in dhaqankii wax laga baro laga tuso. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa waa wax su-aal isweydiin leh oo aada la yaabna u leh, una baahan inuu aad iyo aad waa meelahan iraahdo waddanku dowlad buu u baahan yahay oo waxyaaba badan oo aynu aynaan xadadi karin baa jira. Waxaa la yidhi damane macnaha wax shishayuu dhan moodaa kuma awdo waxaadan lahayn. Way jiraan dad badan oo xataa cuntadii baa inaka gelaysa, waxaa inaka gelaya waxyaaba badan oo ababintii baa inaka gelaysa, inaynu dadkeenii waddankii xataa shooga inay qaadanayaan sida Nigeria iyo ama se Yemen oo kale macawse iyo shaarar laga tolanayo, adu noocyo ay xoogaad maaragtay yare dhaqan ka duwan. Taana waxa ku abuuri karta dadku wadaniyadu shayga la yiraahdo muddo badan bay inaka burbursanay oo muddahad dhowr iyo labaatan sano waagii horena wadaniyadeeni lama dejinayno dowladda ahayn oo saldhig loona samayn asaasa laga soo bilaabo bulshada iyo guriga, waayo dowladdu waa inay iskuulka kasoo bilowdaa oo meeshii surweel cagaar iyo lagugel kula lahaa inay gabadhu iyadoo saddex dhugoodoodii sidato, wiilkuna labadii si qayd sito, kabihiisi jaangariga hadda sitaaba kamii xamar laga toli jiro sandalka ahaa oo rag iyo dumarba loogu talagalay, waxooda dhaqanka wadaniga inay iyagoo sitaan yimaadaan bay ahayd. Dadka markii lagu ababiyo lagu wacyigeliyo, dadka inta la xukumi karo dhaqanka la barana waa inta raboobayso jiilka hoosaha, markii laga soo barbaariyo meel bay gaari karaan. Marka burbur baa idan kaga dhacay. Marka waa waxyaabaa ay u baahan tahay inaynu dowlad helo, dowladduna wax ka qabato wadaninimada, gaar ahaan magacyadan ajnabiya dalka loo bixinayo, magacyadan ajnabiya dharkan ajnabiya dhaqankan ajnabiya ee la qaadanayo, in dowladdu aada wax uga qabato. Waayo inta qofka la laylyi karo ay kasoo ilaaliso ilaa iyo dugsiga Sekondari uu gelayo, xataa in lagu xiri karo qofku hidaayo dhaqanka waa inuu wax ka yaqaan, inuu yahay shaqo professor kasta uu noqdo, waa in dowladdu ku xidhaa inuu hidiyo dhaqankii wax yaqaan oo la iman karo. Waayo qofku waa Soomaali, Soomaalinimaduna waxay waxtar noqonaysaa markii qofku uu dhinac walba ka buuxo uu dhaqankiisii uu wato wuu la gola tegi karaa. Gaar ahaan adigaan ku weydiiye qofka dhaqanka iyo hidaha wata oo maanta mas-uul ka ahi ma afgara waayi karo dadkiisii uu ka dhashay, waayo waxa isku xiraya ama u dhaxaya ee turjubaanka oo isjeclaysiinaya waa dhaqanka. Laakiin markuu dhaqankii ka indhala yahay wax ma hagi karo, af ajnabi, af qalaad aqoonti maaha, af qalaad kuma awdi karo. Laakiin dhaqanku wax la xeeriyaa jira oo aan la ilaaliyaa jira oo aan loo kala gudbin baa jira, oo dadka wax walba u xita ah iyo xigaale way isu qabtaan, waxaana isku haga waa dhaqanka. Marka important weeye in dowlad la helo ama media lagu wacyigeliyo, bal barasofku xataa wasiirku waa inuu la yimaadaa dhaqan. Wasiir aan dhaqan lahayn ma qaadi karo wax. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dowladaha sida India oo kale waxaa ka mid a runtii siyaasiyiintoodu
mararka ay bandhigyada sameynayaan ama xafladaha internationalka ah markaas ama qoomiyadahooda ay ku xusayaan ama qarankooda ay ku xusayaan markay joogaan madaxdii dalka ugu sareysay ama prime minister ha noqoto ama ra-iisul wasaareyaal ha noqdaan ama madaxweyneyaal ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan ama odayaal dhaqameed ha noqdaan waxay ku soo labistaan hidaha iyo dhaqanka dalkooda. Innaga ma aragno madaxdeena ayagoo hidaha iyo dhaqankaas oo tamarmar uma badna even xitaa haddii dabcan xitaa haddii ay xirtaan uma badna qofkuna markii uu yahay qof mas-uul ah waxaa loo baahan yahay inuu isagu example u noqdo inta kale ee bulshada ah ee uu ka talinayo. Masalan ninka madaxweynaha ah ummaddoo dhan baa fiirsanaysa oo road model u yahay. Aabaha waxaa road model uu noqonayaa awlaaddiisoo dhan iyo ardiisa. Marka haddii ilargaradkeenii iyo aqoon-yahaniinteenii iyo siyaasiyiinteenii iyo aabayaashii ayagu aysan u muuqanin kuwo yacni kuwo markaas buuxinaya kaalintii dhaqanka iyo hidaha siday suuragal ku tahay dhallaankan iska soo dhashay oo markuu soo dhashay loo labisay oo aan dhaqankooda iyo hidahooda iyo wuxuu leeyahay iyo waxa laga leeyahay aan waxba ka garanaynin sidee micnaha arrintaas ay uga faa'iidaysan karayaan haddii inagii aanu gabno arrinta ayada waa waxyaabaha aada iyo aada loo baahan yahay in la weydiiyo mar walba waxay u baahan tahay innaga maadaama aynu kaalin aynu soomaali laf dhabar ka mid nahay maadaama tv-ga kalsan iyo tv-yada oo dhanba aynu joogno waa inaynu keenno fikrada macnaha samaynaya oo ku dhiiri gelinaya hogaamadii dowladda ama maamul goboleedada in ay ka muuqdaan horta soomaalinimadu waa aasaar ma guuraana aasaarta qaybtooda muujiyaan nin aan aasaarta wadaniga iyo soomaalinimada muujin karin aynuu yin xil qaban karin in lagu guubaabiyo horta waa wax loo baahan yahay sababtoo sidaa marka ay timaado dowladduna ay bareshar iyo awood saarto waayo qofku wuxuu doonaya waa soomaali ka waran anigu hadda in yar baan tusaale kaaga tusayaa 2015-kii soomaaliyaan tegey sida dowladkii horaa jirtay markaa waxaan tegey ilaa iyo xamar ilaa iyo bari baabuur baan ku maray magaalo walba laba habeen baan hoyday waxaan u tegayana dad soomaaliyeed bay ahaayeen waxaa anaga noo aniga iyaga noo dhexeeyana dhaqanka iyaga ahaa baa nagu walaalaynayay nin walbina guriguu joogo buu i geynayay 1975 baan dalka ka baxo dhulka carabta tegey waxaan ku sheekayn jiray soomaaliya aabbiyo hooye iyo wada ah baan ka tegey wallaahi alcadiim 2015-kiina iyadoo aabbiyo hooye iyo wada ah baan u tegey macnihii marka dadkii baan garanayn wixii laysugu godlan lahaa mar walbana waxa hogaamiya oo wax isku xira waa hidaha iyo dhaqanka marka dowlad kasta oo timaada ama maamul goboleed ha noqoto ama mid federaal ha noqotee waa inay awood saartaa hidii iyo dhaqankii wadanku lahaa in dib loo celiyo waayo dadku xeer iyo xaydaan wadaag bay waa tahay aada iyo aada baad u mahadsan tahay abwaan beeldaajar runtii waxaan u malaynayaa example aada u fiican tusaalooyin aada u wanaagsan ayuu na siiyey waxaana rajaynayaa dhammaan haddaanu nahay shacbiga soomaaliyeed meel walbo caalamka aanu ka joogno inaanu ka qayb qaadan doono adkaynta iyo ilaalinta dhaqanka iyo hidaha soomaaliyeed dhaqanka hidaha soomaaliyeedna aada buu u badan yahay fanka ayaa soo gelaya labiska ayaa soo gelaya cuntooyinka ayaa soo gelaya bii-adda ayaa soo gelaya xiriirta ayaa soo gelaya sidoo kale waxyaabahan aanu staffiska oo guryaha la dhigto lagu sharaxdo oo ay kamid yihiin maxaan ku irahdaa geeli iyo fardihii iyo katiifadaha qaar iyo waxyaabahan aada garanaysiin aada bay u fara badan yihiin sooma koobi kare ayaguna qeybbay ka yihiin dhaqanka runtii dhaqanka soomaaliya waa astaanta aanu isku garan karno innagoo dhani waa madow baana qaaradda africa oo dhan baa wada madow laakiin waxyaabahaan isku aqoonsan karnaahay markii qofka soomaaliga uu ka hor yimaado waa dhaqanka iyo labiska iyo hidaha oo wato insha allah waxaanu rajaynayaa inaan ka wada shaqayn doono sidaan u adkayn lahayn hidaha iyo dhaqanka dabcan markaana waxaan rajaynayaa inaanu kusoo maaragtay aan ila daawataan kilib labaad oo asaga laftirkiisa aanu maaragtay mar aan kamerada la dhex marayay bulshada soomaaliyeed aana wax ka weydiiyay qaabkay oo arkaan dhaqanka waxaa aragtidiisa markaa noogu soo gudbinaya halkaa walaalkeen aqoon-yahan cabdullaahi salaad weyrax kusoo dhawaada markaan daawasho wacan raxmaan raxiim waxaan jeclaan lahaa anigoo ah cabdullaahi salaad weyrax inaan ka qayb qaato barnaamijka baraarujinta bulshada oo lagu barayo hidaha iyo dhaqanka soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa kaasoo ah wax muhiim noo ah soomaalida haddaynu nahay maadaama ummad aynu nahay ku dhacay civil war burbur nagu dhacay ilmaheena dhashay 26 sano ee lasoo dhaafay aan aqoon dhaqanka soomaaliya annaga waxaan ahay dhalinyaradii waagaa yaryareed iskuullada soomaaliya kusoo dhigtay xoogaa yar ayaanu ka haynaa dhaqankii aanu ka maqalnay waalidkaygii intaanu soo qaxin ka hor xoogaagii marka xusuusihii annaguna waxaan jecelnaynaa awlaadeeda aan yar ku dhalnay u baaskarayno waxaan ugu mahadcelinayaa arrintan oo fursada noo siiyey hadaana shacabka qurbajoogta ah especially ku nool london tv-ga kalsan tv iyo saaxiibkan wariyaha ah
cabdisaaq suuley intaa kadib waxaan jeclahay inaan la wadaago soomaalida soomaali dhaqan ayaan lahaan jirnay ummadaha kalena aan kaga duwanayn kaasoo ahaa mid diiniyan iyo mid culture oo the best oo ahaa culturada ugu fiican oo ay bini'aadamku leeyihiin soomaalida saddex waxa waa naga dhexeeya aan ummadaha kaleo dhan ka dhexayn waxaa naga dhexeeya horta dhaqan baa waxa naga dhexeeya af soomaaliga waxaa naga dhexeeya diinta waxaa naga dhexeeya dalka soomaaliya waagii hore waxaa jiri jirtay ninka marku rabo ama qofku marku rabo inuu safro uu rabo meesha qoraxda ka soo baxay uu ka soo safrayo uu safray meesha qoraxda u dhacdo ninkaa ma qaadan jirin wax sahaya kumana talageli jirin wax cabsiya ma dhigi jirin waa baqaya oo wax diraayay iyo wax baaye iyo waxaas o dhan mmaskaxa musu gashan jirin wuxuu gashan jiray ilaahaysa ayuu toobad saarsan jiray waana bixi jiray soo wan bini haysan wan lacag haysan reerka qof ugu soo horreeya oo kusoo u yimaado ayaa ninkaas horeyin jiray wax siin jiray cunto siin jiray sidaas ayuu ugu safri jiray qofkaas oo danadu leeyahay ama muraadadu leeyahay oo kusoo dhamaysan jiray waxaa laga yaabaa waxaanu dhaqan u lahayn oo kale dhar ayaanu xiran jirnay ummadda kale aan kaga duwanayn dharkaasoo ahaa laba go gocad oo lasku wareejiy garab ilaa gara kon saaro iyo mid la guntado labadaa gona dhaqan gooniyano ahayd iyo duub madaxa odayaashu saaran jireen waa tahay aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasina wuxuu ahaa cabdulaahi salaad weerax oo ka mid a aqoon-yahaniinta ku nool waddankan ingiriiska gaar ahaan magaalada london aan kusoo laabta abwan beldaje murtidaadu waa waxaan isleeyahay waa bad aad bay u fara badan tahay haddaan u jaleeco markaan gabayga la yidhaahdo murtiyi waa mahad alla goormeed samaysay micnaha aada u samaysay muxuu ahaa waase sidee gabaygaasi aad iyo aad bay u fiican tahay inaynu isweydiino waxyaaba badan murtida waxaan u sameeyey inkastoo aanan dhammaystirin baan in yar ka soo qaatay awoodda af soomaaligu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo inuu wax walba xataa dastuurka uu ku jiro oynu dhaqan baynu lahaan jiray dad soo jiraay ah oo taariikh dheer leh baynu nahay calaamaadkayna tusaaya inaynu taariikh dheer leenahana waxaa ka mid a afkeenna oo af kastaoo adduunka maanta ka horeeya oynu kaga af weynahay af dhammaystiran baynu leenahay afafka kale ma dhammaystiraa qur-aankaa dhammaystiran luuqat alcarabiya laakiin way guursatay qur-aanku waa biyaad kaluu ka hadlaa oo adag oo carabiga naxwa ah garamaarka ah baa ilaahayna kula hadlayaa laakiin carabiga suuqi ay hadda carabta ku hadasho markii aad daba gasho teenaa ka sarreysa okay marmar waxaan is irahda malaha carabiga la shaqeeya soomaali buu ahaa taas waa iska anigiyo kaftankaya waxaa aan u sameeyey marka miisaanka afku leeyahay intuu qiimo leeyahay marka murtidu waa iska mahad ilaahay baa waxaan soo qaatay murti waa mahadale marwaati muuqato marinkeeda la marsho mafsuud laga wada noqdee wixii maanta mulkiya in la mara saaro iyo macruuf buu mudayaxeeye moogtihiin midkii xeye waxaan lahaa ilaahba mahadale sugaan waynoo mulko marwaa muunad iyo magac marwaa marax kaydaho aan midab doorsoomi ahayn mahwigu uu mahadiyeeye ma ogtihiin midkii xigay waxaan lahaa afkeennu waa mudano mirka muranku ma jire marwaa mahma aho iyo murti aad muurmuursato bulshadu muxubu uu qabtiyo marwaa maad iyo murtaax marwaa madadaalo iyo kii madal maaweeliyeeye ma ogtihiin midkii xigay waxaan lahaa runtii soomaaliyey waydiin muujinahayay marwaa kii loo muhdo muuqucu maaxay ku jirtiyo marwaa malab iyo mareer marwaa mulaax macaan macalinkii marinayay ee ma ogtihiin midkii xigay waxaan lahaa hawraari waa mahdi waa madi aan gaagixino miisaan lama saari karo miskiinkiyo maan yaraa martida meelaynayo maskabkaad leedihiyo meheradku yeelayo mugdiga aad kaga baxdee ee ma ogtihiin midkii xigay waxaan lahaa afkeen waa maal adduun miiraas bu inoo yahayo dastuur lagu meel mariyo maslaxa guud iyo midnimo talada maaraynayo mabda noo yeelaye ee ma ogtihiin midkii xigay waxaan lahaa runtii soomaaliyey dhaqanko loo mitido muhiim buu inoo yahayo magacaleedihiyo midabka kuma muuqatide muuran dhaqanku ma gesho markhaantu ku yaho meesha doonta ku martee ee ma ogtihiin midkii xigay waxaan lahaa
af soomaaligii maarayo waa kaasi moodayo meesiga maanta ka cayiyo barbaartii mahantiyiine midig teni ka baxyayo madmadow buu naga gaalaya wixii moogow miskiin midkii moogow miskiin midkii xigay waxaan lahaa mooge mooge waa soomaalida moogtay mooga weligii madow madow rataa madow hasha maasa madow saca megedaa madow riyaa mulibaw madow fardaa sugulbaw madow cayna baa lagu meeslaa waa af soomaaligii dadkii hore gabdhuhu markay istacaadeynayaan iyo bay soo gelin jireen raggana muusig raggana mooga u madow bay oran jireen ragguna way ammaan jireen waxay oran jireen naagu gabdhuhu waa wada macaan meel kastoo loo dayana habluu waa mahadale midii ku meelaho minhaajkii kuugu dhacay madiixa ugu macaan midii adiga kuu meelo xaaskaaga inbaa ugu wada maaanugu dhanna waa wada macaan ku socda insha allah aad iyo aad buu umahadsan yahay runtii abwaan baldaje waxaad u moodaa gabiga oo soo qaatay inuu sanbad iyo berri iyo maxaan ku yihahdaayd uusan waxba ka tegin ha noqoto qeybo kamida ragga ha noqoto dumarka ha noqoto maxaan ku yihahdaay example aada u fiican tusaalooyin aada u fiican buu naga siiyey aad iyo aad buu umahadsan yahay waxaan dhihi karaa gabaygani haddii uu record fiican galo wax badan buu ka bedeli karaa bii-adeena iyo dhalinyaradeena iyo wax badan oo maaragtay markaasi ka mid ah aada baad u mahadsan tahay markaan waxaan ku weydiinayaa cuntada inagu aanu dhaqanka u leenahay waa sidee maxay soo kala baxdaa laba marxaladood baa isbedelay inagu anu waxaan soo gaaray dadkiian cuntada soo gaarin baanahay cuntadeenii hore oo soo jiraag ah aynu ku noolayn murtiyay gashay cad iyo caano ku nool baa laynu oran jiray marka anugu dadkii cad iyo caanaan ku noolkii baan kusoo ababay waxaan soo gaaray iyadoo ceeb ay tahay aan la aqoon baasta waxaa noogaba horreysay baasta bahal la yihaahdo afar iyo lixdankii ethoobiya laga keenay bahal dhaadheer oo baastala la oran jiray sanadka abaar baa dhacday dhinaca barigana cadhoole iyo balaayo xun baa la oran jiray waqooyiga gobolada dhexe iyo koonfurta baydhabana waxaa gobolada dhexena waxaa laga oran jiray baastale dhinaca jibooyinkana waxaa laga oran jiray agosto baa abaarta la oran jiray dabeedna ethoobiya waxaa laga keenaya baastadii kiiloga ahayd ilatan hadda waa afartan garaame iyo konton garaame tii kunka kiilo kunka garaame ahayd oo dhaadheer oo warqad buluuga ku jirto ku duuban baa ethoobiyadaa laga keenay afar iyo lixdankii baan ugu horreysay inta badanna soomaali ugu horreysay dee qolkana wayna dhegeysanayaan maanta t v-ga dabcan way kasoo jawaabi karaan waxaan uga jeedaa marka soor carbeed baa la oran jiray bariiska iyo waxyaabaha la kariyo way jirtay haruur iyo la isticmaali jiro dadka jaba iyo waayeelka iyo dadka bukeyo loo isticmaali jiray laakiin cad iyo caano ku nool baynu ahayn waxaynu lahaan jiray hilbaan caanaana waynu kaydsan jiray hilbaana waa la kaydin jiray oo caana iyagoo bootara baa dadku kaydin jiray oo system bay lahaayeen loo isticmaalo laakiin dadka maanta jooga garan maayaan haddii la weydiiyo caanaha god baa loo qodi jiray waa kugu soo laabanaya khadka telefoonka ayaa maaragtay markaa nagu jira bal hal iyo labaan gar dhahay waa ula baahan hallo asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum khadka ayaad si toos waxaan umaleynayaa khadkaasi waa go-ay runtii inta khadka lagu kasoo gelayo cad iyo cad iyo caano ku nool baa la oran jiray waa gartay caanaha waynu kaydsan jiray hilbaana waynu kaydin jiray hilbaha wanka iyo orgiga iyo demirka la cayiliyo sugaab baa la oran jiray iyo malooli iyo waaweynaadaan oo lixjir iyo shinjir iyo gaaraan baa laysku qali jiray wixii habeenkaa la cunaya maahe wax kale waa laysku bisleyn jiray hilibkooda iyo subagooda tabed lagu shuban jiray subaxdii baa fandhaalka lagu daraya subag iyo hilibkiis wataa borotiin iyo cross crostrol oo dhan baa sidaa taha fandhaalkaasoo hilib iyo subaga markaad laqdo harug caanaana lagu raaciyo maalintii o dhan miraad iska guranaysa waxaad cuntaa u baahan tahay male fiteriankiina waa haystaa iyagoo cagaar iyo iyagoo bisil oo macaana oo fiteri furuda iyo iyagoo fiterian ba ah markay cagaar ka tahana waa fiterian markay bisil tahana waa fruits oo nooc kasta oo mirana waa inoo bixi jiray moogta marka caanahana markay jiilaal barwaaqada tahay caanahan ciirtaa la lulaayo iyo caanaha soo haray oo marka baa laysku geyn jiray god baa loo qodi jiray godka markii la qodo waa lasoo sibdhi jiray sibir shimitaa lama haysan laakiin dhoobo la kabiso dhoobo xareedaad ah baa lagu soo masixi jiray godka god ilaa iyo hal mitir la qodo dheer oo yar ballaaran markii lasoo dhiso afkaa loo soo dhisi jiray godkaasaa lasoo tirtiraa
markuu qoryan yahay dhoobadaa lagu soo masaxay baa qoryo lagu mudmudaa, markuu qalalaa qoryaha laga siibaa, waa la soo masaxaa, caanahun baa layskaga shubaa, waa caanaha lagu shubaba lagu shubaba lagu shubaa, markuu buuxsamo afkaa wax laga saaraa, god kale islaanta qodaa, biyihii ilihii dawlay ka baxayaan, caanihoo faala baa haraya. maalin maalmaha kamida bay fandhaal weyn soo qaadanaysaa, dermay u dhigaysaa ama raradii ama waxay haysatay, caanihii bay soo fijinaysaa, way saarsaaraysaa, markay engegaa bay burburinaysaa, booter bay noqonayaan, kiishash bay ka guranaysaa. markay abaarta tahay iyo xilliga maanta aan joogno baa kiishaskii sii cabaysan bay fandhaal waxay kuu daraysaa, laba fandhaal koo kalax biyaa bay kuu dhiibaysaa, kalaxi kalaxaa oo biyaa combatin iyo ma jirin waxaa haruub iyo kalax iyo dhuruuc iyo waxaas madaal iyo baa wax lagu cuni jiro lagu cabi jiro. aan waa kusoo laabanaya telefoonkaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. walaal si toosa ayaad khadka ugu jirtaa, dabcan aaladda aad inaga daawanayso iyo khadka labadoodaad igala socotaa wayna kala horeeyaan, khadka igala soco insha allah. iska gaabi aaladda aad iga daawanayso oo aad maaragtay nagala socoto barnaamijka, aad baad umahadsantahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Okay, okay. Halo, asalaamu calaykum. Okay. Ah, walaal kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada, magacaagii halkaad inaga soo hayso. waxaan umalaynayaa walaalkaas waa isfahmi la-aanahay. dabcan khadkiina wuu igala socdaa oo maaragtay telefoonka ah, aaladda oo naga daawanayna markaasi waa nagala socdaa. marka waxaanu maaragtay daawadayaasha ka codsanaynaa insha allah inay iska naaqusiyaan aaladda ay nagala socdaan si aan isku maqalno si fasaxa. aad baad umahadsantihiin. markaana khadka xiga ayaanu gudbayaa. halo, asalaamu calaykum. abwan waa ku soo laabtay. marka caanihii godka markay buuxsamo oo biyihii kaba ilihii dalole biyihii ka baxaan, faar baa la yaraba isu haraya caanihii oo fadhiyad sidooda ah oo boota dhagaxyaa, halkanaa dhigdhiganaysaa, gogol bay u dhigaysaa. markay qalalaan bay soo qaadanaysa, way burburinaysaa. hadday doonto cusbo godba, laba milix, laba cusbaa jira, milix iyo cusbo, tan godka bay waxay yar ku daadinaysaa saa bakteria ugelin, kiiskay ka buuxinaysaa madaalka ama kalaxa ama dhuraha. xilligaas casri bay ahayd qaabkii isticmaalayaan, ma la dhihi karaa qalab casri wey, xeeradii leh wax walba leh, dhirta laga waran jiray, laasiga xitaa ku cabi jiray haruub dhiil caano dhiil qaray baan lahaa oo nala ku kaydiyo. marka markay ku shubaan biyihii bay kuu dhibaysaa, laba fandhaalkii laba jardaraysaa bootarkii, waa lagu walaaqanay, ciirin baad cabaysaa caano. maasha allah, waa waxaad u wanaagsan waa tahay. markaa naqadka telefoonka ayaanu. halo, salaamu calaykum. walaal waxaan kasoo hadlayaa dubay. waa dhamaatay walaal. magacaaga? waxaan kasoo, magacayga maxamed baa layahay walaal. maxamed hay maxamed, kusoo dhawo walaal. waa marka hore waa salaamatihin adiga iyo maxay tahay abwaanka kula fadhiyaba, waa salaamatihin tulamida walaal. waxaan kuu sheegay abwaanka wuxuu yidhi waa in maxay tahay hidaha iyo dhaqanka la ilaaliyo. waa wax fiicansan, laakiin hidaha iyo dhaqanku de miyiga ay joogeen, dadkii markay magaalo yimaadeen doonayaan inay nidaam dowladeed samaystaan oo adduunka ku dayraan iyo hidihii iyo dhaqankii miyiga sidaa isu gelayaan. iska aaladda aad naga daawanayso iska naaqusi walaal, because codkii baa iska soo daba laalaabanaya, waana dhibkeeday leedahay oo si kaliira isku heli mayno inaan isku maqalno dhammaanteen. sii wado adigoo aad umahadsan, iskana gaabay. waa dhameeyey su-aashaas uma ahay ujeedadeedu, su-aasha aan weydiiyey. aad baad umahadsantahay. aad bay umahadsan yihiin. horta su-aal fiican buu ina weydiiyey, waa arrintiisa hidaha iyo dhaqankeenni miyii buu inoo joogay, magaalaynu galay, xadaaraad baa isbedelay, sidee bay isu dhexgelayaan? nacam, waa wax loo baahan yahay. eeg, markii aad eegto yurubiyanka ama maraykanka ama dunidan ilbaxday, waxay moosin bay ku keeneen dhaqankoodii, waad aragtay dhulka caruubaaka say u gelayaan, dhul bay kusoo wada kaydiyeen waxay dhaqanka ilaayeen, si sida xadiiqadaha kaleto ay ku kaydiyeen, cashar iyo lays bay ku qaataan caruurtii oo lasoo mariyaa ilaa uu galaas kasta ka gaaro, imtixaan kasta ama uu u fariisanayona waa inuu iyaga kusoo baasgaraya, maalinba iyaga qayb laga barayaa, casharadii uu ku baasgaranayo leebalada ugu kala gudbayay bay ka mid yihiin. innaga waxaa inoo soo haray dhaqankeenni, waa simbari, haa magaalada boosaaso
سوغادا من بربراخ سوغادا من هرقيسة اما قالقحيو ان استاديون صوماليا وحالة صمينة يا هيدا عروتي اسكول كاب مركي لقراسك كوباد لبات صدحات باويكي عشرة لغساريا حولي بادية راعيا مركي راعانين قبيدي ببرانيان حرقي بي سمانيان حردي بي اوديا وي ترماديا وي قلب عرابيا قسحي برتي انت سنتلي انت غوضحدلي انت حبكتلي انت ميرالي بي برانيا كيد والبوحة انفعوب برانيا وليس ايو وقدره ما عمرك دغن كيني مغالو مرهي بكر مغالو كالتري ولغن كيني سوق ليس لكن نغا دلال كيني قرني أدباد ما سنتهو كوكوس والعبانا يا ان هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم ان ستوس اياد قدك اوغو جرتا والال اهلا دعدي نغا داواني سوفلن اسكن ناغوسي قدك تليفون كان اينا غلسو هلو السلام عليكم هلو ان waxaan u maleynayaa walaalkaas waa ismaqli la anaa hase yeeshay waxaan rajaynayaa inuu dib noogu soo laaban doono haduu ay biiraahdo aan runtii barnaamijku waa barnaamij hidaha dhaqanka aragtidaada waa umadax banaan tahay aan abwaankana runtii wuxuu maanta halkaan u fadhiyaa inuu naga xaqabtiro aan wuxuu ahaan jiray aan hidaha dhaqanku aan xeerarku soo kala maray ee kala dambeeyay iyo wadciga saxda ah ee imanka uu taagan yahay sidaa awgeed aniga idinku baa anagoo ka faa'iideysanayna abwaanka iyo taariikhyahanka maaratay hidaha dhaqanka maanta halkaan inoogu falanqeynaya insha allah aanu ka wada faa'iideysano halo salaam aleykum halo salaam aleykum waxaan qiyaasayaa qadadka telefoonku aad ayay u badan yihiin maanta ayaga ayaa jaam iska dhigaya hase yeeshee waxaad isku daydaan inaad telefoonka nagala socotaan halo asalaamu calaykum halo qofkaasi waxaan u malaynayaa waa ismaqli weynay waxaan jeclaan lahaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaa lasoo gaaray runtii daqiiqadii laba ayaa ka haray inta aanan soo xirin ugu dambeys qurba joogta dhalinyarada milyaniska ah ee soomaalida ah qurbaha ku dhalanaya aan dhaqankeenii waxaanu waxba aanu ka ogeyn saas ay tahayna sanadlaha markii cultural league ay tahay la leeyahay maalinta dhaqanka adduunka waaye dhaqanka hidaha dhaqanka dhaqankiina soo xirta isla mar ahaantaasna halkii maalin oo chaniska ay haysteen aysan waalidiintii hidayo dhaqan u diyaarsanayn ayagu ilmihiina aysan u xiraynin ee ilmihii oo iska socda ay tegayeen halka dowlad walba ee iskuullada dhigata ayagoo hidaha dhaqankoodii wata dharkoodii wata hanaankoodii dowladnimo ka matalayay dhaqankooda matalayay hidahooda matalayay innagina halkaasi aana ka baxsannahay oo aada mooddo inaanu dhinaca aadka uga liidano maxaad usoo jeedin lahayd waalidiinta ku nool qurbaha sida adduunyada markii laga tago soomaaliya inteeda kale waa su-aal aada u wanaagsan oo loo baahan yahay aqoontina dadkeena ku yaacsan tahay inaynu wax iska weydiino anugu aragtideeda waxaan usoo jeedin lahaa dadweynaha soomaaliyeed gaar ahaan inta dibadda ku nool waxaan oran lahaa xeryu fanaal kala dhaco dee qurba dhex joogtaan oo badaad bad iyo daad baa idin sita oo adduun ina ka tan badan baynu soo dhex galay ama carabha dunida saddexaad ha noqoto ama dunida hore martay maraykan iyo yurub ha noqdeen meeshay doonaan ha noqdeen waxaan idinka codsanayaa sida hindidu u noosheeyeen u dhaqan guurin yurub waxaad ugu imanaysaa hindid 800 oo sano 600 oo sano 400 oo sano degeen baa ugu imanaysaa bakistaanta hindida afghanistaanta eeraanta ma dhaqan wareegin falastiinta dadka ugu bayhof badan falastiin bay ahaayeen gaar ahaana yurub jooga ama france iyo uk aada ugu badan ma dhaqan wareegin maxaa keenay markay u dhaqan wareegi waayeen innagoo hadda time 20 years 15 years ama 20 years maraynana waynu bedelanay caruurteena central london lagu wada waran ama new york ama okay waan dhaqan iyo af soomaali galay labo ugu dambeys daqiiqadii ugu dambeeyay ayaan haystaa newska ayaa fuuday soo saaran barnaamijkana soo gabagabeeraba guud ahaan ummadda soomaalida maxaad kula dardaa waxaan kula talin lahaa marka wax kale ma awood ka ree warbal intiina family-ga ahe guryaheena guri soomaaliya ka dhiga oo markay isugu hooyataan wale in ilmuhu gacantaada kugu jiro oo gurigaaga adaa iskale albaabka xirato gurigaagu soomaali ha noqdo si wuxuun kaaga ababaan oo cirib u reebto waa tahay aada iyo aada baad u mahadsan tahay daawadeel halka aad inagala socoteen waa tv-ga caalamiga ah ee kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada tan london barnaamijku wuxuu ah barnaamijka arrimaha bulshada waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah cabdirasaaq suule cali maanta waxaa marti igu ahaa abwaan beeldaaj oo aan isleeyahay kaalin aada muhiimsan ayay ka tahay runtii xaggeena mediaha sidoo kalena fursad zaciim ah oo qaali ah ayay u tahay ummadda soomaaliyeed iyo weliba inta danaysa hidaha iyo dhaqanka ummadda soomaaliyeed abwaan aada baad u mahadsan tahay sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maxamed cali oo isagu farsamadan aada u jeedaan quruxda badan le ee maqal iyo muuqaalkaba soo gudbinaya aada iyo aada baad u mahadsantihiin intaan barnaamij
barnaamijkan mid xiga aanu dib ugu kulmi doono anigii asxaabteedu isku duubanba waxaan idin kaga tagnay sida iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.